wadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka City xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Suleyqa Siman Cabdi. Qodobada warka ugu door qoroona waxaa ka mid ah: agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda warfaafinta oo Muqdisho lagu aasay, maamulka degmada Cadaado oo shacabka deegaankaasi ku amray in ay duugaan ceelal gacmeedyo halkaasi ku yaalo, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay mashruuca waxbarashada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo shahaado ku meel gaar ah siiyey xisbiyo cusub, maamulka degmada Hodan oo ka hadlay burburinta lagu hayo qabuuro ku yaala degmadaasi, iyo weliba Somaliland oo qunsul siisay Taiwan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan ku soo dhawaada warkii oo dhan. Kusoo noqda wanaagsan daawadayaal, sida aad hordhaca warka ku daawateen, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Siciid. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu aasay Allaha u naxariistay agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay hotelka Elid oo ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska marxuumka ayaa sheegay in mas-uulka uu ahaa qof bulshaawi ah, dadka garanayna ay jeclaayeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan maanta aaskiisa isugu nimid walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi oo sida dhammaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada qareen. Cabdirasaaq nin runtii dhalinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan u ahaa dhalinyarada waddankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay aheeta oo ku jiray. Cabdirasaaq sida la sheegay bo annagana aan ognahay oo ka marqaatinahay maadaama aan ehel iyo walaalanahay, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhalinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan intii Ilaahay haleejiyey maahina uu sameyn jiray, nin khamiis iyo isniin walba soomi jiray, nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa. Lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdirasaaq Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samri iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxa uu ahaa nin wadani ah oo wadankiisa aaminsan kuna kalsoon, isagoo dhalinyar oo waqtiga dhalinyaradu ay tahriibta ah ayuu wadamo badan shaqo u tegay ama waxbarasho, mar walbana wadankiisa kusoo laabanayay. Nin waxa uu ahaa daacad ah oo wadankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiibo badan, sida la wada qiray intii taqaanayna nin cibaado badan, farxad badan, run badan oo akhyaaraho dadku aamino ayuu ahaa, oo rajo iyo mustaqbal wadanka ku leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto, tiisa ayaa timid. Waxaana saaxiibada ugu baaqayaa in inta suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo ka tegay oo agooma ah. Marka Allah u naxariista ayaan leeyahay Cabdirasaaq inta kasoo qayb gashana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Inalillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognay aaskii walaalkeen Cabdirasaaq, runtii nin garabna oo ahaa, saaxiibna oo ahaa, runtii aad u qiimo badan oo naga baxay buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay iyo familkiisaba waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay idinkugu bedelo. Runtii maanta waxaa shalaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay. Cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu kasoo baxay. Runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadlaha ku jiray, Ilaahay wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shaqsi runtii aad iyo aad u wanaagsan, ahludiina Allah subxaanahu watacaala ku xiran. Waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala sidii la sheegay uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mid a beeraha jannada, Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigiisa dhaafo. Intaas ka sokow waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo
tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha wasiirka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idin soo direen oo idin soo gaarsiiyeen oo idin la qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida Cabdirasaaq wuxuu ahaa shaqsi qaran ma ahayn qof ka baxay qoys kaliya wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed shaqsi miisaan leh waddankiisa u halgamayay geesi ah daacad ah Allah subhanahu wa ta'ala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa saaka ayaa lagu aasay marxuumka isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Haaji Saciid Timacadde muqaliye maqalbaahiyaha City magaalada Muqdisho maamulka degmada Cadaado ayaa shacabka deegaankaasi ku amray in ay duugaan ciilad gacmeedyo halkaasi ku yeela faahfaahinta warkaasi waxa ay noo hayaa Cumar Yuusuf bulshada isticmaala ciilad gacmeedyada ku yeela magaalada Cadaado ayaa lagu soo rogay amarro lagu duugayo ciilashaasi Nuur Yarow Xayle gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado ayaa sheegay in bulshada ay ku intifaaci jireen ciilashan balse hadda laga maarmay isticmaalkooda waxana uu sheegay in ay dhaliyeen dhimasho fara badan kuwaasi oo isugu jira dad iyo xoolal nool waxaase uu sheegay in hadii aysan dadkaasi ciilashaasi duugin in ay la wareegayso dawladda hoose ciilashan waxa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabi xeeba in ay dadku ay ku dhacaan xoolaha ku dhacaan dhimasho badan ay ka dhacday dadkuna aysan wali ma taqaan aysan dib u eegin maxkamadihii iyo dadkii ka shaqeynayeenna aysan wax ka qaban bulshadana aysan wax ka qaban sababtoo ceelkan afka bannaan ee qofti lehed bannaayda waxay ugu tala gashay dadka inay ku leedaan ma laguma manafacaadsado wax laguma qabsado lama daboolin lama xirin way ogyihiin dadka deegaanka degan weliba waxaan rabnaa in ma taqaanaa saliga booliska Cadaado kale maxkamadaha mataqana xukunka fuliyo kale dhamaan mataqana awaamirtaas inay qayb ka noqdaan ay fuliyeen sababtoo ah ceelkan qofta banaayday xaqooqa lagu leeyahay oo inay daboosho ay xirta xaqooq lagu leeyahay way suurogal weeyday inay xireen mar haday suurogal weeyday in talaabooyin laga qaado hadda marka waxaan ba fududeynay in mataqana bisha muddada lagu daboolo hadii lagu daboolo waa in dawladda hoose ay lagu reegto degmooyin qaar oo ay ka mid tahay degmada Cadaado ayaa waxa guud ahaanba laga maarmay ceelal gacmeedyadii laga isticmaali jiray iyadoona looga maarmay kuwa lagu qodo riigaga Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishanka City Muqdisho wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa daaha ka furtay mashruuca waxbarasho sida uu warkan uga hayo Cabdi Casiis Heekel agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca waxbarasho wuxuuna sheegay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho tira kamid ah ay u qalmaan dugsiyo dhawaan ay soo saari doonaan liis lagu muujinayo dugsiyadaasi 603daasi 500 xogaa ayaa u qalma 577 waxaan jeedaa 587 iyo xogaa ayaa u qalma iskuul liis ba ku soo saari doonaa degmo walba iyo gobol walba waxaan jeedaa xaafad walba inta iskuul ay ku maarta ku taala waxaan ka wada shaqeynaynaa gobolka Banaadir gobolka Banaadir waa ogtihiin in maaragtay aan ugu talagalay inuu hawsha wax laga qayb qaato oo waxbarashadu kalideed aanay ku tiirsanaan karin maartay wasaaradda dhaxanka wasaaradda waxbarashada ayaa sanadahan waday dib u habeyn in manhajka iyo wiilba habisam socodka waxbarashada Cabdi Casiis Heekel raadiyaha Telefis City magaalada Muqdisho gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa shahaado ku meel gaar ah siiyay xisbiyada cusub Maxamed Cumar Xeedar madaxa diiwaan gelinta xisbiga dalka ayaa dhamaan xisbiyada haysta shahaadooyinka dawladda ku meel gaarka ah ugu baaqay in ay dhameystiraan xisbiyada si ay u noqdaan xisbiyo qaran oo ka qayb gala doorashooyinka dalka dhammaantiin waa ka warqabtaan doorasho lama geli karayo ilaa shahaadada rasmiga aad qaadataan dad badan baa amraha waxay isaga qaataan shahaadada ku meel gaarka marka la qaato in wixii oo dhan ay u dhameystiran yihiin oo arrimahoodu ay intaa ku ekaayeen waxaan aragnay axsaab fara badan oo xiriirka gooyay oo la waayay markii ay qaateen shahaadada ku meel gaarka marka waxaa xafiiska diiwaangeliyaha ka dardaarana ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka hadday idinka go'an tahay in aad doorashadaasi u tartantaan hadduu rabbi idmo
waa inaad ku dadaashaan marka maalinta laga bilaabo xiriirka xafiiska aad leedihiin iyo diiwaangelintii rasmiga shuruudihii laydinka doonayay in aad ku dhaqaaqdaan qaybo ka mid a maamulka degmada hodan ayaa ka hadlay burburin lagu hayo qabuuro ku yaala degmadaasi sida uu mar kale warkani inoogu eegayo cabdicasiis heykel maamulka degmada hodan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa booqday qubuuro ku yaala gudaha degmadaasi cabdiraxmaan dhegajuun ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in dhulkaasi la dhisi rabo hase yeeshee wuxuu sheegay inay iyagu doonayeen inay dhismo ku sameeyaan sidau u sharxayo guddoomiyaha degmada hodan waxaan ku sugannahay qabuuraha qaranka ama qabuuraha cabdirashiid madaxweyne hore cabdishacaar sharmaake iyo guddoomiyihii baarlamaanka cabdullahi ciise ay ku aasan yihiin iyo ummad badan oo soomaaliyeed allah u wada naxariisto dhowr maalin ka hor ayaan halkan iskugu imaanay shaqada inaan ka bilowno dhammaan xildhibaanada shaqadii wanaagsaneedeen bilownay ee ahayd meeshaan qashinqubka noqotay qaraxyada la hor dhigo dadka alkuliisiyaasha oo imaadaan calaqa lagu cabo inaan sida ay tahay ka bedelno oo wejigaananta ka bedelno weji qurux badan aan u yeelno ayaa waxaa dhacday dad wax magarata ah inay waxyaabaha si kale u fasireen laakiin mar kasta ummadda wanaagga ka shaqaynaysa waxaa jiraya dad carqaladaynaya oo dhibaato iyo waxyaabo aysan mudnayn ku samaynaya laakiin dadka soomaaliyeed oo waxgaradka wax fahmaya waa ay dareemi karaan qabuuro madaxa qaran iyo ummad soomaaliyeed ku aasan tahay inaan sina loo isticmaali karin oo barayfad ah oo ay yihiin qabuuro qaran annaga ujeeddadana waxay ahayd isxilqaan inaan wax ku hagaajino ku dhisno derbigaanaad arkaysaan oo dheer ilaa derbiga dhankasta usoo wareegsanayaa la dhisaa qabuurihii qaranka magaca lagu qoraa calankii soomaaliya lagu sawira maadaama madaxa qaran ay ku aasan tahay sidaad la socotaan saxaafaddan aad ka arki doontaan dhexdeeda waa meel qashinqub ah qabuuraha dhexdooda oo markii kaamiradu aydii dhex qaado aad la yaabi doontaan waxaad ku arki doontaan meelo buushashah oo ay ka dhex samaysteen qabuuraha dhexdooda kuwa alkuliisiyaalka ahoo maalin walba meeshaan fawooda ka samaynaya maalmihii shaqadu halkan ka socotay dadka fawooda sameeyey dhammaantood waxay ahaayeen dad oo dadka alkuliisiyaasha ahay oo meeshan habeenkii xashiishkii wax la midka ku cabi jiray waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxaasuna aysan dhici doonin annaga ka maamul ahaan warqadda madaxda dhan ee ogeysiinta ku laheyd oo guddoomiyaha gobolka iyo xeerlaalinta ay nagu soo socodsiiyeen ka maamul ahaan inaan ka saacidno wixii karaankana ah iyo amniga iyo shaqadu sii u soco laheyd ilaa hadda dowrkeennaa ka qaadanaynaa cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis heykel raadiyaha telefin city magaalada muqdisho somalilan ayaa qunsul siisay dalka yar ee taiwan warkaasi waxaa mar kale inoo hayaa cabdiraxmaan timacade waa magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxaa laga taagayaa calanka dalka taiwan oo ah dal yar oo hoostaga china dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay xiriirka diblomaasi ee somalilan iyo taiwan kaasoo ka soo horjeesteen dowladaha china iyo soomaaliya safiirka jeena u fadhiya soomaaliya ayaa tegay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan waxaana in badan la kulankiisa iska meermeeriyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi muddo toddobaad gudihiis ah ayaa laba jeer dowladda jeena somalilan u dirtay wafdi ka socda dowladdooda balse ma jiraan wax muujinaya qabsoomidda kulan dhex mara somalilan iyo jeena haddaba maxay kuula muuqataa daawade in uu ku dhammaanayo khilaafka soomaaliya iyo jeena oo isku dhinac ah iyo taiwan iyo somalilan oo iyaguna isku dhinac ah cabdiraxmaan xaajiicid timacadde muuqaal iyo maqalbaahiyaha city magaalada muqdisho